السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيارتك سود وادا وساحب كين كابتن سيريوس يا ساحب كي أحمد ما أنت وحارنا عنا كهذا الله قدر كصاب صن ضد كعان كاه بره بلشدة عان كاه وحوي قربها دجن يا قيبت يكل يهين قبيلة ده هرنت وحوي قبيلة ده يا صنارين تقبيلة ده ضد كاس وايد عندهم بيع سود ولوس عني إن أريمه هذا يروح بسيبتين محوها قبيلة ده أو يسكب بدلي dad qabiil marka saaxib ahmed kusoo dhawow barnaamij kaptan sirad aad baa u maasantahay sida wanaagsan ay soo dhawaysay maanta waxaan inaan falaqeyno mise aan ka hadalno waxa ka jira baraha bulshada haday noqoto facebook haday noqoto snapchat haday noqoto tiktok sidoo kale youtube ka sida ogtahay waxa jirtay isku dhac dadka macnaha magaca leh baraha bulshada caanka ka ah in isku dhacana macnaha dhacday sax like waxa is qabsan in kala sharma boy idaar cusub sax arintii sacbaar bay socotay waqti badan bay socotay kadib waxa dhacday in ay heshiin sax haajis baa dhacay haddana khilaaf saashil arkiisay inaa ku arkiis facebook sax live waxa soo galay wiilkiira sharanbooya sax kadibna wuxuu sameeyay in uu ka hadlo arinta daar calisu iyo qaabkim inaa youtube kiis waxba waxyaalo ma ka hadlay sax waxa dhacday in inaa sharma boy dadku dhashay sax inay ka hadlaan ayg oo micnaha aflagaadinayna micnaha qabiilaha kale aan ka dhexgalay sharma boy fanaan caan u ahaa waa nin dhalinyaro fanaan caan u ahaa nin qabiilna ma ahayn muqdisho ku koray wuu ku noolaa ciyaal xamar buu iska ahaa sharma boy hees buu soo qaaday heesti waxa weye magaca madaxweynaha ku jirtay marka sharma boy oo ciyaal xamar oo muqdisho ku koray asxaabtiisu xamar joogaan maxaa ku kalifay inuu meeshii uu muxuu ahayb ahaan ka soo jeeday uu dib ugu laabto yaa ku kalifay garow uusan qofna ka aqoon inuu ku noqdo wallaahi hortaas ayda micnaha waxa waaye waa wax asaw qaas ah sax ma dhihi karaa nisa micnaha sababtaas iyo sababtaas uu baxay ma dhihi karii sax oo laguma khasbin miya ma dhihi karaa ma dhihi karii laakiin tan saxda waxa waaye aan rabo inaan barnaamijka qayb qaato sax in micnaha aan ka hor imaansanahay qabyaalada ha qabyaalada ay wadaan dadka caanka ka baraha bulshada ha sax waxaa jiraan dad fara badan صح امي على عمل برا بالشدة صمارة اتقان قلت يوتيوب مركي الله ما يوتيوب مركي الله صح وحاد داودان دد وين دد يرا دد يجر صح حدي ما انت لنهرت يرا دد كهول مور الكهار ها منا لنهرت ما انت منا سوك حين حدي قبيل لغو شكي كرم وايان درر وايان درر صح مارك واحي يلا منا ما انت اي عارو وحاوة ادوجي قيرا كمغطا صح واو استاو جدو صح سيروسو صح انا اهنتي وجي احكم تقيرا ادفر بضان محاقيرا دكو قاسم انا سويس عمل dadka youtube ku jiraan ee magac al amal hadii ay mar walba ka sheekeenayaan hadii ay face ku raasadaan in micnaha qabyaalada ka sheekeen hadii face ku raasadaan nin walba dadku dhashaa hadii micnaha uu fiiriyo amal oo uu yeeliyo amal waxa arkay hadii laayo waxa dhacay daaga calisu waxa ka surjooda qabiilka uu ka dhashay sharan boy sax nin walba micnaha maanta ahaa majerteen sax wuxuu taageersan yahay sharan boy ama harti ahaa oo falsafan yahay kii habeer gudaha sharan boy kii habeer gudaha wuxuu taageersan yahay daaga calisu sax ma fahantay marka ani ahaantii waxaan dhilaa walaalayaal ma ficine bataata ma wax qabiil lama ficino sax ma fahanti sax qabiil soomaali aragta dowlad kama jirto sax haddii ka jirtani sax dhibka macnaha maanta meesha ka jiro aragta maanta baraha bulshada ku aragto yaa soomaali ka jirtaa sax ma fahanti sax marka taasaan ka hormarsanaa waa runtii waxaan idin leeyahay soomaaliya ismaqla qaran la'aanoo ma rooni qabyaalada daaya marka saaxiibkay usuu sheegay qabyaaladii oo fadhidaa ka muuqata dadka social media ku jira adoon waan su'aali doonaa anigana waxaan rabaa inaan tala soo jeediyaan rabaa dadka caanka ah waa dadka qabyaalada wada war qabyaalada naga daaye qaar waxaan arkaynay intay lacaga soo direen geel lagu galay qaar waxaan arkaynay muxuu hab qabay lacag ku ururinayo leh waa waray qaar ooyo oo leh waxa weeye yaa ree hebeli baan arkayn qaar waxaan arkaynay canjalafaynaya dadka waxa weeye soomaalida ah ee gobolka waqooyi bari dega ama waxa weeye kelirka shanaad dega oo ku haya dadkaasi dadka dhibaata kenya ku nool dhib bay ku hayaan warda iyay idinka dhibka isku haye dadka dhinka dhibidan kuma hayaan dadkaas waa dad xalaala nidaam dowladeed bay ku koreen oo ay hoos degan yihiin marka nidaamka in la raaco baa saxa marka qabyaalada marka dadka caanka isticmaala magacyadooda ma sheegi karaa xalo kale waxaa ku jirtay life maamulina ku jirtay sax oo micnaha si kul u hadashay sax ma fahanti sax marka arkay maamadaas waan la yaabo mano aan la yaabin maamulin oo aan garanayo micnaha xaaladeeda aan garanayo horna uusan daawan jiray wax micnaha ay tahay aan garanayo waa xagga haddana ayadoo taa jirto waxaa hadli kartaa ii badane
صح مفهمتي حلو هاللي حلو هاللي سعيد أصلا أنا سي أو هن وهذا أي قبيلة اللي سنو هاللي صح كده بحال نيك لتقبله أو أصلا أنا بحال لسنا صح مفهمت مركب تانت وحاله يعني هندي صح قبيلة دو حنك سن معهم صح ما أنت وعرفت الصومالية صح مركب تطر قحطية ما كتبت صح حد لك إنه استنى قحطية دبك يا رفيجي دبك يا له وحكي بع الصومالية صح مركب تطر جنباش جنبارة الصومالية قحطك كي مركب جت كركما صح مراكم كان قاطتو ايتوبيا مالو ما كانتو سومالو قحوتي محاسب عمو دول بلين وارت بضاعه كيا ماشي كلهم بالهلا وحال فربن وحول الدنيا على سومالي تلا صح مفهمت وحي لا ماركه اورت صح مفهمت ان بدل انا بد لو تلقى ان خياط لا صبح ولو تريبا دون ورعا صح بدك انت بلهرت حكومه ما حوي بدوا صح مفهمت صح دتك مرك ما انت براه برجدي كجري عمل او انكا اي وشي لهين انها نبد كتلن لهين هدي اي كتنيان عمل ان قبيله دكتريان صح ويل دايرت ما انت اني وكلام انت ناسكال صح بري ما حنكون كرا عدد قبيله كان صح ان كوجو ها هدي ما انت اني امبرا برشيد كوجرو صح او ان انا هاي صح او قنيك قبيلكي ان فيديو صح كان بري يري اني غير حنكون كرا و حنقني قبيله ديست حنب نقنيا او قبيله ديست حطني ان كابتن سيروس او براها برشيد كجري مرو عدد واحد ما اسغلا صح ددكا ان دحغلي قبيله دو هورينيو كل كلود وا قحتي عانكا داهر على سو شينو علي كابتن ايوب ماما مليون محو هاي ان نيكي دوسا يلا بحي محو هاي ان نعيمه جوكر كل وي بدين رغ يا دمر ما فهم مركا waxaan leenahay wadanka dhex joogto walaaladiiga male waxa tahay qaxooti ee qiil ku jooga abti wadan baan lahayn wax kastaan lahayn waqtigan la joogo waxaan lahay waraabe Soomaalida meel kasto ay marayaan waa tu ka ambar la immigrationada airportada si il qalocsan ma lagu fiiriya waayo haddii passport Mareykan ama Canada si nasiib aad ku heshay ama Europe still qaxooti baa tahay dadka waan kala halmaamay si keenay ku jira dadka qabyaalada wada dadka caan ko dhan ma qabi waan kala halmaamay muxuu dabca sare duqbilow dhay kulligo dadka waa dadka waa dadka qabyaalada wada waa dadka qabyaalada dhalay tan kale waxaan rabaa inaan ka hadlo in ajaniskan uu faa'iideysto kab serious oo adoomaasan in sharm boy waa nin dhalinyaro ah wiil Soomaalida taadis aad boo yartay in youtube nimna in waxa kamid dhalinyarta amal dadka nimna in encourage gareysa amal ha dadka dhalinyarta ku dhiirigeliyo ama madadaaliyo ko ma ko ka yeesan kale tan kale een qalad ka bina wiilkaas ama la galay sax ee ma wal aragnay sax een moono moonen in ina la ilo sax een ani ahantiga amal qabiil kumid miy yani qabiil ninka ku dhashay kumid dhalin laakiin wiil Soomaaliyeed waa in fahmay sax waan u daqanaya waan ka xuma amal in wiil dhalinyar ah saaro laqmo laakiin hadana waxaan diidanahay sax hadana waxaan diidanahay amal in hab qabiil amal lagu xaliyo ha waa runta dadka bariyahan dambe qabiiladu ku xaartay waxa kamida een ad waxa weeye waxaan arkay shiino culay oo waxa way king CK ku dhaliinay reebtigi inay gabooyeen oo leh barxad batum abti kuwa sidoo kale maamada hadda jeegtay ma milyoon oo kale war wadamada ay joogan may arkaan dadka cadaanka qabiil ma kale waa ma fahantay dadka ha mid kale waxa jirta magnaasa dadka inta badan qabiilada ka sheekay ee baraha bulshada ugu jiro qurbey jireen ha wadanka macnaha ma ka warqaan xaalad wadanka Soomaaliya ku soo noqon ma ogo inta badan ha ma ogaatee waa run dadka dad masakiin oo waxa way abaara haystaan oo jiilal haysto oo rafaad in ku filan Ilaahay u dhiibay bay hadana waxa way qabiil ku kicinayaan marka dadka qurbaha joogow fitmada iyo qabiilka iyo reehibalida naga daayay war umadiina u tura oo waxa way isku dirka naga daayay intaas aan kaga tagayna waa kaptan Sirius iyo saaxiibkay Ahmed wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh